السلام عليكم على هذا وك سلامي أتكي يبدبي قف جعل ما جرت قرقي صدد سن إنو لحسا حضو أو قريها كالك فالحن قف جعل ما جرت قف كسو حقوهي سو دان إيا دروف مركا أفكي باي شغضي أحكالو الله ما جرت أحكالو نوي سو ودان السند قديهيسي لأذي أي قتان بجاج أي قتان حدني قريه جيجبك أسوس عان كوس قريه جيجبك دول حتى بحجرته أو نقالها يسا لكن وبيش الشغال دير وبقنا يقول يوض إنه دستان اللي إماني لقنا عاه مفاندي ماركا I don't understand وحي أسوماش أسوس عان شعب كان شعبك بسيرهن ودمان عيان ودواع مايان وديك بحياني هي رياضة هيسك قادة وحاني يسكو فيرسان لدنك وحان وحكا حونها دعضي مريكن كأنجوغا وحكا دعضي حير لير قف مدو قف عدال انتو لوك تاريهن قف مدو بس كمسو كراي واقي هوراتو ومدو قدن لوك لقفه وجل الاجر نو مسو كريست انتو قف عد لوك جوغا مركا وحاس وحكا حونها كدعضي heeriyada noo iska ruu dadu dumir isku yeer maalin kasta kilida beerka wadnaha sambabada tubada dhunta la socday war heeriyada iska qaada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaahi wa kafa assalamu alayhi wa alaykum wadana yaal imar weyn dacallada adduunka meel walba aa ka joogtaan ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah shirka karkaraya Villa Soomaaliya ayaanu ka hadli doonaa daqiiqadaha kooban ee hawada aynu ku saaxiib ka nahay walaalayaal shirkii waa la isku mari waayay sheekadiisi meel adag bay maraysaa laakiin hadda in la soo gunaanado ayaa la isku hayaa sheekada shirkaasi ka dhacday ayaan idinka dhacayaa si ma arkayse sida ay wax u jiraan aad u fahamtaan horta xalay toole waa la ismari waayay ninka la mari waayay waa Abdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen madaxweynaha Mailand oo aag hotel dakayl deganaa ilaan villada la iskuma aamini karo waxa weeye xalay qoorqoor ha dhihin qoliyaha damu jadiid ninka la yiraahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isaaq u dhashay saalax buuqa aad buu ugu badnaa lafta gareen ilaa iyo kowda habeennimo ayaa la isla gaaray lafta gareen si loo dhacsiiyo ajendaha damu jadiid ay wadato xalay dagaal baa lagu kala tagay maantay waa la isku soo noqday weliba xataa xasan sheekh garab uu raadsaday ra-iisul wasaare waarikow oo masar ku maqan baa la yidhi degdeg u soo gal guddoomiyaha gobolka banaadir oo caruurtiisii kanada u qaaday si qaxooti uga dhiibay xaaskiisii ayaa iyaguna isagana macnay degdeg u soo gal baa la yidhi si miiska aan u camirno ha marka si kastoo ay ahaataba meeshaas in heshiis weli fiican aan jirin waxaad ka fahmi kartaa shirka saddex maalmood ayaa la yidhi saddexda maalmood waa la shiray maalintii afraad waa maanta saacaddan la joogo waa habeen ilaa hadda communique lama soo saarin communiquega nafsadiisa dood ka taagan alcamuum madaxweynaha soomaaliya wuxuu soo dhajiyey uu yidhi walaalayaalow waa markay ugu dambeysay walaalayaalow soomaaliya doorasho qof iyo cod ah markii hore wuxuu yidhi xamar markay ka dhacdo oo caasimadda sanaadiiq la dhigo markaas kadib gobollada aan ku qabanno waan idiin sheega taas tii lafta gareen iyo tiimkiisi way diideen gaashaankay u daruureen okay okay
اوكي اوكي ادي عيارتي ماشي تاجنتا وكوسو كوبايا حسن مركي تاسي اسعون ويدي حالي طولي قر يقر لك الاستاجي وحو يريني ما يهو ادين كان السند سند كدر صدا اني كان اللبا سنه هلا يقول درو labada kun iyo labaatan iyo sideed marka la joogo Soomaaliya hal mar anagoo sifeynay degmo walba iyo gobol walba shabaab aan ka qabannay hal mar doorasho sanadiiq aan dhigno sidaas aan isku raacno communicate saas aan ku soo saarno shacabka Soomaaliyeed iyo international community ga sidaas aan u sheegno maxay ka dhigantaa taasi waxay ka dhigantahay doorashada Puntland hadda la galay wax kama jiraan inay tahay qof iyo codka ah saas u rabaa adduunka inuu u tusiyo dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhammaan sidaas ay isku raaceen ayuu rabaa inuu soo dhajiyo arrinkaasi waxaa gaashaanka u daruuray ninka la yiraahdo Abdacasiis lafta gareen wuxuu yiri maya hadda ayaan toos u galeynaa doorasho qof iyo cod aniga wuxuu yiri nin walba deegaankiisa isaga xoreysanayo ani hadda ciidamadeedu waa diyaarsaday uunsi ku shuban maayo shabeelada hoose ilaa isiinka dheer waan xaqiijinayaa shabaabna waa iska saaraya nin walba gobolkiisa ha soo sifaysto qof iyo cod ayaan toos u gelaynaa ma shaqaynaysa filinkaasi lafta gareen wuxuu yiri adiga shalay maxamed cabdillaahi farmaajo waa aad ka diiday in maarkayse sanad uu ku darsado xataa labadii sano farmaajo waa ka diiday adigana kaa yeeli mayno madaxweyne madaxii ayaa qac yiri waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo soo diray waa kan waarikow loo soo qaylo dhaansaday waa kan maarkayse macnihii madaale soo galay yiri deg deg intaasoo dhan xasan sheekh maxamuud wuxuu raadinayay in uu ku karbaasho saciid cabdullaahi deni oo dagaal uu kala dhexeeyo ayuu intaasi dadaal u galay qoorqoor baa soo haray qoorqoor iscadee baa la yidhi shalayto leh hawiyu ahaa isaga iyo guudlaawe laakiin 180 digrii ayuu iswareejiyey iswareejinta qoorqoor maxay ku timaaday qoorqoor isagana waxaa miiska loo saaray oo la yidhi maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo u dhashay sacad idinku saleebaan baa tihiin tookadan kaltanku waa sacad maxamed xuseen rooble meesha u bannee qoorqoorow kursiga ka deg maxamed xuseen rooble ayaa la rabaa in macnihi aad u dhiibtid meesha hadda aad saaran tahay qoorqoor markaasuu hal macnihi 180 digrii uu iswareejiyey wuxuu yidhi saaxiib albaabkaasi Puntland ayaa soo afjartay buu yidhi naaskaasi yacnii taaraha in ma arkayse kursi beel ay qabsato beel kadib lagu bedelo sheekadaasi saciiddiniya soo afjaray Puntland soo afjartay ma shaqaynaysuu yidhi qof walba nasiibkiisu ku galayaa dalka qof iyo cod doorasho furan ayaanu galaynaa Puntland qofkii raba kursiga federaalkana wuxuu ku imaan doonaa qof iyo cod qofkii raba madaxweynaha state-ka inuu noqdana qof iyo cod doorasho furan inta meesha degan oo dhan qof walba isu sharci karaa laakiin macnihii qabiil hebel ku wareeji ama hebel ku wareeji maya arrintaasi Puntland soo afjartay saaxiib anigu lafta gareen aan ku raacsanaayo yiri automatic uu kasoo go'ay isaga qorqor waaba uu kasoo go'ayba wuxuu yiri maya qof iyo cod ayaan doorasho ku gelaynaa marba haddii sheekada a keentay markii hore qorqor iyo guudlaawe sheeko qabiil baa la geliyey macnihi annaga haddaan hawiyo nahay sanduuq haddii la dhigo waxba lama helay sheekadaasi iyadoo ay socoto miiska waxaa loo soo saaray qorqor maxamed xuseen rooble kursiga u bannee uu soo shaqeeyey waxaa weeye doorashadii Soomaaliya uu qabtay abaalmarintiisu waa in galmudug uu madaxweyne ka noqdaa adiga kursiga aa ku wareejisaa welibana macnihi aad boots ka bannaysaa adoonan macnihi tartamin iska bax qoorqoor saasaa la yidhi seen u baxayaa u yidhi seen u baxayaa ha doorashaa la gelayaa sanduuqaa la dhigayaa qofii codaa lagu gelayaa lafta gareenaan la qabaa axmed madoobe isagana wuxuu yidhi anigu dhulka webiyada ma kala saarno yiri soodina ma lihin hadda ma fahmaysaa dhulka aan degannahayna annaga iyo
ديجل إيه مريفلا ما بكلا بحسنين سا أوجد هدي ساد وست أي دورة شقة بتو أننا جنا ساد وست يعني هاي مركو إسرائيل يعني هاي هل عيدا إيه هل سفينا يعني هاي دورة شدة لفت جرينا لقب أوير أحمد بدو بي سجن وحاسو هري إيه جود لاوي جود لاوي حيري أنا جو ما بحد لا يير هذا إذن كم مركا صار لما تان أنا أفر سنة إيدي منو يير إندوس شتاي أنا جا 4 year سابي إيدي منبا وحاشيجي سان ما هو كجرا بأنا جا فكر عن سارنا العموم عيارة مركا يمشي مرة يسوق وأحلى شيء أنجرين حسن شيخ محمود مشين كو وشقين وعي حسن وحويري ولا ليالو من هالسنة كدر صدا أنا جا إلا وحلويري أديكنا مكدر سنة يسي أنا جا نكون مدر سنة إنه قف يعذب أن آدينا ملح ويني ضلك واقف يعذب جبل كستا هير فدرال هير دولة جبلان حساب تمرك يكون حماة تمرك هذا نوح يسود جي حسن شيخ محمود مرول با وحبو تجابينا ويسود جي ويري مامل جبل يدو من سنة كدر صدا وسنة كي وشلي كلا دجا لما عي أحمد مدوبي ولها تشن وري أديك لفت جرين وأنا اسكو مرض دورة شقة بطان ضد مالنتي كوبات وأحمد مدوبي ولها صاحب ما بكوض هذا اللي نبض دورة شيء الرمية ده وحكلا ما كان لكرنا وميس كسارا وتي أحمد مدوبي وسيدا وجو شواب يعني ذي شيء جاي مرك هذا هو أرين كذا مركو هو تاجي جاي نمايه هو سنة سنة كدر صدا وعدنا أن إذا كفر الجلينين أنيجا هذا وحلا يقود درايو هذي وحلا يقود درايو أما هذا وحلا يقود درينين يا معني مركز السنة كدر ستان كذب أن كل مينا أيان كود هذا يناوير خيانة داس مفهوم يسأ خيانة داس ما آخر كرت الله عنك سياسة يعني حسن وحول بمركز اللي جد ديدي تيسي أي شقين ويدي هذي أنا كومد درسنا يصير أنا جانا كومد درسنا إنه السجى كدر صدوح وقولها قف يعط يان لقوانين سوماليا إلاي حمر عندنا صندوق أما لبضا كن يسدد يلبعتن كمرك لبصنا أنا اللي يقدر مركز كذب عن دارش قف يعط عن كهذلنا عن دجنو استجى مركا معني لالوش مركا وحو سمينا يا أه هل بعنا معني ما دام لبصنا اللي يقدر أويري او دورشدي قف يعد او رب داقد انو كسارو لغا ديدي حدنا و خيسو او ليري ادنا ما كو درسانيسيد انغانا كوما درسانينو دورش قف يعد توس لو ادايا قف مانديت لوغو